ayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay quseyso inaan joogno aniga xildhibaano kale meeshii lagu ballamay teendhadii lagu ballamay ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn waxaan markaa u soo jeedinayaa in oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socda iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan teendhada oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda waa mahadsantihiin inta maqlaysa iyo inta kaleba waa ka sidaasaa xaajadu ku socotaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idinkuan raxiim sida uu guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka uu sheegay waxaan joognaa hoolkii doorashada ay ka dhici lahayd waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego in xildhibaanada intooda badan ay hadda soo galgalayaan inta dhimanna waxaan leynahay ha yimaadaano sida qorshaha ahaa oo aan iskajwalkii aan degsanay weli waa ku soconnaa doorashada waa dhacaysaa maanta xildhibaanadana waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay u fududeeyaan inay soo gaaraan meesha doorashada ay ka dhacayso si aan doorashadii u dardargelino waa ognahay waqtigii xoogaa yaroo dibudhac saacado ayaa dibudhac ayaa jiro laakiin waxaan rabnaa doorashada ilaa yacnii afur kana maanta xildhibaanada caawa inta halkan ayay ku leeyihiin haddii ay dhacdo in doorashada lagu daaho wixii kaleeto oo ta'siilaada oo aan fududayn karnana waa fududaynaynaa waxaan inaga go'an in doorashadu ay maanta halkan ka qabsanto insha allahu tacaala xildhibaanadana ay soo galaan si uusan waqtigu dibudhac noogu imaanin oo aan isla maantaba ilaa galabta ilaa iyo cawada ugu dambayn aan doorashadan usoo gabagabayno ay noqoto golahu inuu yeesho guddoonkii golaha shacabka waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu